Malmö löser då att de kan inte bara nära kan ta lugn på dig och kan inte ha en vore i en sommar vi har mer att kalla och man tar ut det bästa han har fått i en kabel. Alhamdulillah, det är det som vi talar och gamla Malahwen Hashir Mahmoud. Tänk jag inte kan vi ha i kanal två. Iyo gudoomiyaha gobolka Iran Ali Jayse oo hoggaaminaya asigana ciidanka deegaanka oo isbiirsaday ayaa deegaanadaas dhan baryahan howlaha ka waday annaguna kaalmaan u ahayno wixii salaah iyo wixii suboor oo dadka deegaankaas u xareynay iyo dowladda. Waa marka ilaa waqtigan kulay dhul badan bay ciidamadu tageen, ma jiraa wax qasaara oo aad ogtiin mudan xilibaan oo dad shacab soo gaaray ama ciidankii huwanta ahaa iyo dhinaca kalaba? Wax qasaara oo aniga aan ka warhayo ilaa hadda ma jiraan. Inta kaliya qasaare ay gaareen aan ogahay waxa waa cadowga. Cadowgaan dhowr sano ayuu maaragtay dadkan oo dhibaateynayay. Marka wax qasaara oo anaga xaggeena ilaa hadda ma jiraan alxamdulillah, laakiin mar walba xisaabtanka way noogu jirtaa in oo weerar ay soo qaadayaan ay wax ay dhagar ay wadaan. Way deegaanadan la qabsaday oo maanta ugu dambeysa booco bal iga warar dhulkaas waa meel nuuce ama dhul istaraatiiji aba ama tuulooyin yar ciidamadu gaareenba, maxay muhiimadu al-shabaab ay u lahaayeen? Wallaahi inta tuulo oo inta degmo oo inta deegaan oo hadda la qabtay ay ugu weyn tahay deegaankan iyo Soomaal oo ahayd xarunteedu ugu weynahay centralka ama gobolada dhexe iyo Booco waxay ahaayeen meelo istaraatiijig u ah ururka al-shabaab ee argagixisada ah, marka aad ayay istaraatiijig ugu ahayd. Tan kale waxaa la yaab leh dadkan waxay sameysteen carar madow, afar wiil shan wiil ayay meel u geeyeen, dad qof bay ku bireynayaan si dadkii argagax u geliyaan. Marka cudud badan iyo tabar badan ma laha oo laakiin dadkii ayay qalqal geliyeen meel walba. Saddex wiil todoba wiil ayaa joogto, marka waxaa lagu leeyahay qol hebel ayaa joogto, calankaas madow ayaa naga taagay. Marka waa wax oo filin camal la jilaayo oo dadkii argagax lagu gelinayo. Waa aragtay maalin hore fayinkooda ayaa hadlay, wuxuu farta ku fiiray kuwaan isqarxiska u qaabilsan. Waxaasoo dhan waxa waaye waa dadka in la qalqal geliyo. Annaga waxa waaye naftan marba maray bixi lahayd. Dadka Soomaaliyeed inay baqaan maaha, kori hoos waa la dhimanayaa. Waxaa muhiim ah in dalkan si gobonimo oo sharaf oo xornimo loogu noolaado. Taasna wax iska imaanaa maaha, waa wax u baahan in la keeno loo rafaado. Marka mar walbana waa la soconaa inay wax maleegayaan. Marka waddo kale oo furan oo ummadda Soomaaliyeed u furan oo Ilaahay abuurto ma jirto, oo ahayn karaamadii iyo sharaftii Soomaalinimo inaan soo ceshano dalkeenana si xorra ugu noolaano. Waddo kale oo furan ma jirto oo aan ahayn waddada hadda la gaaray. Marka Booco kadib muxuu yahay qorshaha ciidamadu inay aadaan? Ma in halkaa la jooga mise waxaa jira weli meelo taargad ah oo ay ciidamadu gaarin? Meelo taargada way jiraan, laakiin hadda maadaama ay yihiin howlahan howlo amniya oo sida kama hordhici karo. Laakiin qorshaha wuxuu yahay in cadowgan dalkan laga saaro. Howlgalladana sidaa u socotid waxay ka socdaan meelo badan oo Galgaduud iyo Koonfur Galbeed iyo gobollo badan oo dalkan ilaa iyo Jubbaland ay ka socdaan. Maaha wax ku kooban keliya gobolkan Hiiraan, inkastoo Hiiraan ay maaragtay meeshii kow ay ka bilowdeen ay tahay maadaama ay dadkii si xun u gumaadeen, si xun u dhameeyeen. Howlgallada marka waxa waa howlgallo qorshaysan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cali Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey, asigoo ay ka go-an tahay termkiisa labaad inuu nimankan soo afjaro, maadaama dalkan ay leeyihiin Soomaaliya, asigana uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay tahay waajibka asiga saaran. Annagana maadaama nahay dadkii deegaankan ama shacabkii Soomaaliyeed ama dadkii matalaya baarlamaanku matalaya, waxaa waajib ah inaan garab istaagno oon kala shaqeyno. Al-Shabaab dad badanay dileen oo ilaa caawar waxaa la soo wariyay dad odayaalaha ay ku dileen magaalada Muqdisho.
maxaa saameynayay beeshan la dagaalamaysa ama ciidamada deegaanka isabaabule ee la dagaalama al-shabaab ku yeelan karta dadka kale shacabka ah mise ogtahay dad sidaan oo kale loo diray ilaa saacadii la soo dhaaf walaal waan la soconaa waana calaamadaha lagu yaqaano adigu waxaa ka hadlaysaa dad waaweyn dileen caruur dileen dumar bay direen ay gubeen marka dadka xoolahoodana inay ka dhacaan ay waxay leeyihin zakaad aan u qaadanay diin islaam ay aan faafinayn ay kuleeyihin waa murtidiin waa waxaana alien ay ka daran yihin alien ataa maaragtay waxaana la garanaynin waaye marka inay dadka ay dilayaan waa la soconaa dadkaana horey u dili jireen allah u naxariisto intii la dilay inta dhiman doontana allah u naxariisto marka taas in la dhimanayo waa ugu talagalnay waan ognahay annaga nafteena afurintii joogno ugu talagalnay sababtoo ah waxaa waaye saa hore kugu sheegay wadda kale oga furan ma jirtaba waa dadkan in la iska dhiciyo waddankaana laga saaro calankiisana meel walba uu ka bibto waa wadda kale oo furan ma jirto waa maxsanta su-aasha ugu dambeysa al-shabaab dhul badanay haystaan oo soomaaliya ah hiiraan keliya ma ahan weliba gobollo dhan bay maamulaan magaalooyinay maamulaan maxaa weeye baaqa iyo talada aad u soo jeedinayso guddaan dadka soomaaliyeed gaar ahaan xildhibaanada adiga kula midka ah ee hoteelada xamar ama yurub ama meel kaleo adduunyada ka mida jooga dadkoodiina al-shabaab ay dul degan yihiin wallaahi ayada xildhibaanada si taas ah uma saarno anagana xildhibaanadana dalkaana waa mas-uuliyada laga wada saaran laakiin sidaa sheegtana oo dhul badan inay haystaan arrintaas waa kasoo horjeedaa sababto dhul badan ma haystaan dhowr deegaan ayay joogaan oo dhowr wiil ay dhigeen iyo calan madow ay ka taageen taasna waa iska waabsi oo brank sida oo loo yaqaano marka in laga baqo maaha nimankan ummadda soomaaliya meel bay joogtana waxaa la rabaa inay ka dagaalamaan ay si xora dalkooda ugu noolaadaan taas inaan ka wada shaqayno midnimaan ka wada shaqayno cadowgaana aan u midayno wixii siyaasad iyo maaragtay hebel aan taageeray iyo hebel aan mucaarad ku ahay waxaas inaan dhinacs ka dhigno amnigaan ka shaqayno intaas ayaan uga jawaabay su-aashaas u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena